وفتيجا العروس هو هركا عيو مدحوينها الصوماليلان احمد محمد محمود سيلانيو ومدوين كودن بيه بديق انذا قبلات الضلك كومرايي صعدال كي لوغو مقع دراي بورها اي بنان كايا لغو قابلي مقالوين كبالي على اللي يشانش عداء هالكاسو وفتيجو كقايب قلي مناسبة لغو سودا وينيو تدك ديقان كاسي ايا وفتيجا وصو بندقاي باهي هودا يقونا مسؤولين تا وفتيجا نبالان قاديني دنكو دا ويلين ايان عبشادة بلشادة وحنا لغا قبان دونو وقالي السلادين ديقان كاسي كسو جيدا ايا بلان قادين هيلي هو بس لبربر تاغيان حكومة دا مدحوين سيلانيو عودكو دانا كو تاغير ايان مشرح نمدا مدحوين احمد محمد محمود سيلانيو وحاد بسو دوين انا مقالا دي بلا عرالة ودقما كترسان قبل خبوه هوالة دقما دا قرلوغو وحاد بسو دوين انا سلام تسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مفتي قام مدحوينوه قامين ايو مسيرة ديسا نحن دبعا نضع ايو قاستان ناوي بانتا كورو والدولة عرق مدحويني مسيرو اقاس بيال تليال عيدا غارب سك السماعاتي ودولة السماع لانين روي برو عنكو غرع سنين هدنا حداد ماعتا روتبي وعنكو قب شارين جموري دو سيوماء لان واحد وقباتي بانو ماعتا رو قد ديار راي انا نشت سنة صوص عدنا kugu doorano waxayna shanta soo socota waa lagu dooranaya yahaanu way diisanayna waana luqraan isku taagna anagu ciyaarna madaxweynaha noolaado madaxweynaha noolaado Soomaaliland ha noolaato anaguna waa tii leen waxaad qabanaysaa badantaada ku jirtee buuhad ha noolaado buuhad wafdigan madaxweynuhu horka ayo socdaalka deegaanka ka tirsan dalka ku marayaan isugu jiro guure iyo galab carroobo waxay xilli habeenimada soo gaareen digmada war cimraan waxana halkaasii madaxweynuhu xadhiga ka jaray mashaariic tiro badan oo xukuumadiisu ka hirgelisay digmada war cimraan sida guriga martida digmada war cimraan xafiiska xanaanada xoolaha saldhigga ciidamada booliska iyo xarumo kale intaa kadibna wafdiga madaxweynaha ayaa ka qayb galay mada loogu talagalay in lagu dhageysto nuxurka khudbadahooda si ay shacabiga ugu sharaxaan ujeedada socdaalka kooda geesta kale bulshaduna dareenkooda ula wadaagto wafdiga madaxweynaha waxana halkaasii hadal ka soo jeediyay mas'uuliyiinta degmada uqaal iyo madax dhaqameed ku hadlayay afka dadyowga deegaankaasi qabaasha salaadinta dadka madax dhaqameedka wasaaradda daaxiliga ka tirsan yihiin waxa wasiirka daaxiliga waran cadde ayaa xukuma maalin walba caadil meel taagan iyo suldaan meel taagan oo waxa weeyaan af dabiic ku hadlaya oo qaranka nabadgelyada iska hadlaya oo mucaarada gooma baahna mudane madaxweyne waxaan kugu kala taagannahay waxqabadka dowladnimada shaqada aan hayso ayaanu kugu kala taagannahay haddaanu nahay madax dhaqameedka haddaanu nahay shacabkaaga nabadgelyada ku mintid ku dagaalan waxa weeyaan maal ku bixay intii nabadgelyada waxyeelaysa iskagama dhib ka nahay abaanu mahadnaqaynaa waa soo dhaweynaynaa degmada war cimraan waxaan ku soo dhaweynaynaa qalbi furan gacmo furan iyo niyad furan iyo ballanqaad rasmi ah oo aanu kugu ballanqaadayna madaxweyne cid dadka malaha qaar baa iska tala badane oo meesha magaalada cid ay raacdo marwalba waa qaada waan ku raacnay waan kula soconnaa waan waxaanay dad badan baa maanta meel ay wax ka dhahaan la dad badan baa ka awooday hawshii iyada ahayd qayb aanu ka mid nahayna waxaad u dhibtay dhagxanta iyo bulukeedka oo aa tirwaleysa saaro isku gura qayb dadka ka midana waxaad ku tiri ciidda qodo wadooyinka wadooyinka iyo magaranaysaa gaamurka iyo isku dhalaaliyo idinkaa dadku waa mashquulsan yahay mucaarad meel u galo ma hayo waxaan leeyahay horumar weyn baad gaadhay shanta sannadood ee dambe waa naga naqad annaga naqad weynaga sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a golaha wasiirada oo dadweynaha reer war cimraan ku boogaadiyey sida ay u soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha hogaamiyihii nasiibka u yeelan lahaa in ummadda sii hogaamiyo waxaan filayaa maanta inaynu helay hogaamiyihii ku habboonaa oo taariikh horena dalka ku leh oo aa wada qirsantihiin oon meelba ku soo maray maanta isagoo madaxweynaha waxaa la sheegay inuu degmo walba ku soo maray idinaa ka daawan doontaan shaashadaha telefishinka weygaga haddii la yidhaahdo inuu yahay axmed maxamed maxamuud siyaagi madaxweynaha maanta reer war cimraan waxaan u sheegaynaa waxaanu soo marnay in ka badan soddon magaalo iyo
soo bilownay baki maantana waxaan joognaa warcibaan laba arrimood unbaa intaan soo soconay ka soo baxay mid wuxuu meeshii allaaleen meeshii aanu tagnaba dadku iyagaa lahaa waxaasaa naloo qabtay weli wasiir ama madaxweyne muu odhan waxaasaanu annagu qabannay ee dadka iyagaa sheegaya waxaasaa naloo qabtay gabagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo aad iyo aad baan ku mahadinayaa dadweynaha halka isugu yimid ee warcibraan sida sharaf leh qiimaha le loo soo dhaweeyey aad iyo aad baan anigii waqtigay la socdaba aad iyo aad baan ku mahadinayaa safarka iyagani waa safar daaran inaanu dalka aanu madaxda u nahay aanu xogogaal u noqonno oo aanu wareegno gobollo badan iyo degmooyin badan baanu soo marnay meelo badan la dambana waanu mari doonaa insha allahu horena waanu marnay mar walbana inta aanu hawsha iyo xilkuna saaran yahay waa xilka waa waajibkana saaran inaanu ogaanno oo kuurgallo baahida dalka iyo dadkayga wuxuu qabo iyo wuxuu qabsadayba aanu ogaano wuxuu qabsadayna ku maxaa qabanno wixii baahidiisaan wax ka qaban karana aanu ka taakulayna weeye taasaa annaga safarkayga macnihiisu uu daaran yahay waana waajibi xilla saaran intaanu halka nimid sida sharafta iyo qiimaha aad noo soo dhaweyseen iyo khudbada halka laga qiyo waa arkaysaan marka aad iyo aad iyo aad baan ku mahadinaynaa aad baan ku mahadinaynaa insha allahu tacaala waxaa idin rajeynayaa waraag iyo bashbash iyo barwaaq ayaa idin rajeynayaa ilaahay nala qabto oo kulligeenba aynu horu marno oo dalkeenna horu dhigno oo aynu wax qabsanno oo aynu dunida ka mid noqonno oo ictiraaf helno ayaa naloo rajeynayaa aad iyo aad baan madaxweynaha ayaa khudbadiisa kadib guddoomay shahaado sharaf ay ku maamuusayaan waxqabadka xukuumaddiisa ay guddoonsiiyeen dadka deegaankaasi waxaana uu sidoo kale madaxweynuhu shahaadooyinkaasi guddoonsiiyey qaar ka mida golihiisa wasiirada oo reer warcimraan u garteen hormuudka waxqabadka lagu majeerto xukuumadda u garwadeenka ka yahay madaxweyne siilaanyo wafdiga madaxweynaha ayaa xafladaasi kadib si ambaqaaday socdaalkooda iyagoona ku hoyday degmada caynaba ee gobolka saraar maxamed yuusuf bakayle royal t v caynaba halgameenna waxay hoggaanka halgameenna waxay hoggaanka hannaan iyo talaa hagaagsan hab wacan iyo talaa hagaagsan hab wacan iyo talaa hagaagsan hab wacan iyo talaa hagaagsan annaankiyo horumarkeenna siilayaayo horseeda halgameenna waxay hoggaanka halgameenna waxay hoggaanka